xildhibaan maxamed jaama axmed oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada somaliland oo maanta la hadlayay telefishinka star ayaa ka hadlay nidaamkii ciidamada booliska somaliland u mareen timaxiirista dhalinyarada oo maalmihii ugu dambeeyay ay ka wadeen caasimadda dalka waxaana uu xildhibaanku sharci darro ku tilmaamay arrintaasi ay booliisku ku kaceen waxaana uu sharaxay in dastuurka somaliland uu damaanad qaaday xurriyadda iyo xuquuqda muwaadinku leeyahay isagoo arrimahaasi faahfaahinayana waxa uu yidhi ciidankeena booliska guud ahaan waxay noo hayaan hormuhiina oo ah ammaankii iyo ilaalintii iyaga oo weliba dhaqaalahooda iyo nidaamkoodana uu aada hooseeya haddana waxay noo hayaan hawlaada culus qof kasta oo hawl hayana waxa waajiba waxaa dee sunno ah inuu xadgudbo oo xadgudub ka dhaco oo shaqada lafteeda ayaa keenaysa inuu xadgudub ka dhaco waxaa jirta qaran baynu nahay dastuur baynu leenahay dastuurku xurriyaad buu bixiyey xuquuqaad buu bixiyey xuquuqaadka ilaalintoodana waxaas waxku saaran yahay waa hay-adaha fulinta iyo garsoorka labadaba waxa weyaan booliisku hay-adda fulintu ka mid yahay ammaankana waa loo diray inanka timaha laga xiirayo xurriyaad buu leeyahay innaga xeer jidaynaya timuhu inay dembi yihiin iyo qaab loo xirtaa midna ma jiro waa anshax anshaxa wixii ku xun iyo wixii caynkan waxa weyaan waxaa wacyigelin baa ka horeysa masaajidda laga wacdiyaa waalidkaa la wacdiyaa dadkaa loo sheegaa maalintii dhaweed arrintii dhacday waxay ahayd xadgudub ay booliisku geysteen xaqiiqatan waxa weyaan qofka bini aadamka ee muwaadinka in la bahdalo maaha in karaamadiisa hoos loo dhigo maaha waxay ku sameeyeen karaamadiisiiba hoos u dhigeen inanka inta suuqa laga qabtay la jiiday isagoo aan dembi gelin iskuulkoodii ku socda iskuulkiisii u dhiganaya ku socda gidaarka la fariisiyey la xoqay timaha laga rifay isagoo la rifay la sii daayay waxa weya dee sida dacwada ay neefka xoolaha u rifto inta loo rifay baa la sii daayay waxa weya inankaas cadaawad baa gelaysa booliska cadaawad baa u gelaysa sharaftiisii baa meel lagaga dhacay de xukuumadda iyo dowladda colaad baa u gelaysa arrintaasi waxay ahayd arrin aada iyo aada iyo aada xadgudub ah waxaa jirta laga bilaabo qodobka 25-aad xurriyaad dastuurka xurriyaad buu tilmaamaya xurriyaadka uu tilmaamaya cidda ilaalin lahayd booliska laftooda ka mid ah haddii xurriyadayda lagu xadgudbo dee booliskan u tegi lahaa haddii xurriyadayda booliskii oo soconaya intuu u yimaadaana dee isagaa dembi galay haddii uu isagu dembi galay xagee loo raacaya waxaan loo samaynay xeerkii booliska aanu samaynay muwaadiniintana waxaan doonayaa inay ku bareerugaan oo bartaan waxaa la yidhahda xeerka booliska waxaa ku jira qodobo tilmaamaya in guddi la dhiso guddidaasi waxay u dhisan tahay u taagan tahay xadgudubyada ay sameeyaan ciidanka booliska in looga dacwoodo inay baadhaan heer gobol bay leedahay heer qaran bay leedahay madaxweynaha waxaa markii hore lagu soo celiyey xeerka madaxweynihii ka horreeyay ku soo celiyey booliska yidhi ma shaqayn karna haddii nala baadhayo war qofka bini aadamka haddaan cid accountable u ahayn oo aanu dee sharciga ka baqayn dee ma jirto ma shaqayn garsooraha laftiisaa xitaa shaqayn karayn garsooraha waa inuu cid accountable yahay waa inuu sharciga accountable yahay sharcigu qofku hadduu accountable u noqon waayo waxa weyaan dee waa xadgudub wixii laga rajeeyaa waxa weyaan madaxweynaha cusub waxaanu ka rajaynaynaa xeerkii booliska inuu dhaqan galo guddiyadii qaran ee ku tilmaanaa xeerkaas ee xadgudubka booliska loo dhisayna waa in la dhisaa waa inay jiraan cid u dhaxaysa dadka shacabka iyo booliska maxamuud jowhar telefishinka star hargeysa